waxaa maalintii labaad magaalada Saylac ka soconaya barnaamij ballaaran oo lagaga soo horjeedo maamulaha kastamka degmada Saylac Faysal Magafe. Daharaadkan oo rabshado wata ayaa waxa ay shacabkaasi kaga cabanayeen kadib markii uu iska hortaagay maamulaha kastamka degmada Saylac shacabkii kalluumaysatada ahaa ee quutal daruurigoodu ku xidhnaa in ay ka xarafsadaan xeebaha ku teedsan magaalada Saylac isaga oo adeegsanaya ciidamada kala duwan ee ka howlgala gobolka Sanaag. dadweyne gadoodsan oo wajiyadooda cadho laga dheehanayo ayaa saaka waa berigii isa soo tubay afaafka hore ee kastamka degmada Saylac iyaga oo halkaasina ku gubay taayiro cabaar kadib ayaa waxa afarta koorne ee magaalada laga maqlayay dhawaqa rasaasta noolnool oo ay si darandooriya u soo ridayaan ciidanka booliska oo kaashanaya ciidanka ilaalada xeebaha iyaga oo ku ganaya dadkii goobtaasi isa soo tubay. dadweynaha banaanbaxa dhigayay ayaa mar ay la hadlayeen saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha gobolka Sanaag waxa hadaladoodu ay u dhignaayeen sida tan وحوية ساعات هاي لقى بالهواء وكبع وكعلينا معمول كترس كسجنا سيا أو ده شو لا يمدي مسوق ماسوق قبيلة كلا صوع ما نتوي يمدي إلا ما أنتم بقول يتمنى قيلان ترينا عند كسر شواب استمرها إننا يقبل استمرها والسيرة دي سيوسوني سنة لنا سوني هكذا يعدي شو نجمرت وأنا احترامي دم قاري لنا شو ورشديني مرة ما بنقول ساكا سك بلاش عديتك ونقول واحد لك ما يفهم قبيلة يكلا الصعوبة نكويسة قبيلة ما ملا صمري كل جيبة كدعوين قبيلة ما بين هودري شرعي اسم هودري لو كوي كنت ما ملاك عدين ما تنلقي قوي وهاي كاسن قلت كقولنا والله أنا كتحاجة تبدأ بقى وقلت القادري ما إنه تبدأ بقى وقلت القادري ما إنه وأنا ديني كل بانو كنا قانا أي ما توحنا نشكر على سماها وقفنا نقطع هدي أنا قادوا هنا وحشقوا كسرنا يسمى ترتاح حكومة الصومال لو حنو شاقنا مرؤودا مدحونا مرؤودا وسيلة بالية وحنو شاقنا صدق صبنا إنه شو بدلته شغالها هدي كله صدق أيامك عانا iyagoo ay weli halkooda ka sii soconayaan rabshadahaasi isla markaasina ay shacabka iyo rasaas aanay weli ishaleelin ayaa waxa goobtaasi soo gaaray maayarka degmada Saylac mudane Xuseen Iidla Barkhadle iyo xildhibaan Mustafa Xasan Cabdilaahi oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Saylac iyagoo halkaasina kula hadlay shacabkii gadoodsanaa iyaga oo ku qanciyay in ay ka war sugaan meeshina waa la joojiyay in hore istajiya muuqana ma qaadi karna degmadeenu dhibaatay noo socoto ma doonayno intaanana waxa leeyahay annaka noo daaya wixii dhanana ka dhamay caawa lama qabanayo وهذا أركيسا يبدأ حبة الله عليك سريو وحبة الله عليك سريو وأنا نقدر في علينا أي حبة الله رجعيو ولا كيسان صباح الليل يبي خوينا وحنا شيء لأنها كنا مشهور والله كسر كانوا وحاجة